habeed baan waxa daday baraha bulshada samaysay badan wasiiraha baa timare fodiyaraya markaa gabayro jacmuro iska meelo badan maray laakiin niman kamid nimankaas ku jira baa ayaan halkan ku soo gudbinaya wuxuu nin murqaamay qaadka culu dub u canaantahay ciyaalkii iskuul loo diraa way jarjarayaan habartii gabowdaato kuba way iska sidataa inantii carruurta ka way kula baxaysaa weliina yar malaha hadashan waqtigu dhaqsa calaag wasta calaag calaamuud cagta hoosteeda tuma kuta kama kula baxdo gaday carruurta inantii waxa hub kugu weyn ku dagaalamaan dumarku waa laba hub mid waa ilmada hamood inay ka baqaysata ilmaysa inantu way dagaalamaysaa ilmadu hub kugu weyn adeegsadaan kabtuna waa adeegsiga labaad oo hub oo nugliyad kugu jirta moogta wuxuu inantii carruurta kab way kula baxaysaa in arigeeda cunay taha waa lagu yaqaana weli xoolo ma raacdana fiirka ma tahayn arigii markay dhergaan weye ma dhimanayaan haddaa meelaha miiga ubaxdaan arigeeda cunay taha waa lagu yaqaaya siyaasigii xil waaye afma wuu fatahaya marka xilka lagaa qadan koraya waxa weeye kursigan cadaab buu ahaa hadda shalay uu ku fadhiyey waxa weeye waa wasakh buu ahaa annagaa naqaray waa nacdana kor dhibay siyaasigii xil waaye afxumo wuu fatahaya ayaa maayarkii xanaaqaxi buu dhinac u tuura haddii kina mraad xanaaqo bilqaas noogu tuura ay xilkii noo hayo ka xanaajisna muusiyi ciyaalkii dhib bay kala mutaystay maani ninkii muusabil waxaan daawaday ciyaalkii oo kule madaxweynuhu hawada inuu difaacaba inuu timaaniga difaaca may ahayn waa rutada maalmaha hawada lala wareego madaxweynuhu timi uu ku mashquulay waxqabadkii u horreeya boqolka cisho u galayna waxay noqotay madaxweynaha inuu timaha caruurta ku mashquulay mar hadda waa kuwii codee foodheerayaasha ee habeenka uu soo jeeday qaab baynu ku ololaynay soo maaha bulshada intii qayisha coday si rutaa idin sheegeen umaan codayn rag badanna may codayn de way seexdeen waxa weeye muusiyi ciyaalkii dhib bay kala mutuysteen khaliil baa kun jeerno digay waa sadanigii oo siirka diinta oo qaafta moogta markay intiisa yar joogtaa ubudha waxa weye arrinkaasoo waa xaaraan xaggana shiikh buu ka metelaya moogta kaniisaddu waa bannaantay mana bannaana waaraa dhe xaggaana kuu raacnaa fooda lalama hari karo waa khaliilow mar inaad ilmayso xaaraanaha in waqtay de xaman maayade runtaan u sheegaya telefoonkana ka wada hadlaa ninkaas saaxiibaan waa khaliilow ama runta noo sheega waxa taa dimuqraadiyadu waa xaaraan xukuumadduna xaaraan hoos dhibay weeye xil u hayn maayo ama waxaan la tiraada war waa shaqaysanaya salaadana waa tukanaya garka sheekha ku tilmaameen hadday dembi tahay istaqfurala hadday runtaa ilaah u gaarsii khaliil baa ku jir noo digay waa sadanigii iyagaba wasiirada derbay tima ku yaalaan niman wasiiro foodaa dheer iyagaba wasiirada derbay tima ku yaalaan xildhibaanadeedanana rag badan baa dhowr la soo haraya faysal calawaabiye ciraba wahbra wadaag faysal cali waraabiye ciraba waa siraan idiin sheega haddaanaa soo helay research baan ku sameeyay laba sanaa xagla toosiye jeegaxiin way cabsanayaan waa wasiir dhinacay raadsa ilaa kheeraas iyo jannada hageeya xagla toosiye xagla toosiye jeegaxiin way cabsanayaan in maxamuud ka ina xaashi waa inaad u xiirtaan odaygiisna maxamuud xaashi xiri weeye maxamuud ka ina xaashi waa inaad u xiirtaano ubaamaba haddaan laga baqayn ubaama haddaan laga baqayn ubaamaba haddaan laga baqayn waydun aragtaan oo ubaama isna timu yara dheer kuleey ubaamaba haddaanay ka maraatayna way ka xiiri lahaayeen maxay dhallinyarada u qalqosa hadaan iyaga ku waaweyn timaa laga soo jarayn ubaamaba haddaan laga baqayn waydun aragtaane ubaamaba haddaan laga baqayn waydun aragtaane haddii dayr timaa loo dhukulo hawsha way socon waa fayaga madaxtooyada safood kuu leeya mawt haddii dayr timaa loo dhukulo hawsha way socone markaasaanu taageerayna guullo way imana haddii kale waxaad sheegaysaan waa hufiya been fataabaha haysaan wallahi ma cidda laga xiiray timaa haddii kale waxaad sheegaysaan waa hufiya beena hadda mayla socotaa jacayl madaxa naanays ka rogo haddana saan yaa jacayl naanays u haya hadda mayla socotaa jacayl malaha naanays cali jaamic waxba gabaygu yuu ila durdurin tan iyo laandheer laandheer maa geel ku raacday weli waxba gabaygu yuu ila durdurin tan iyo laandheer cali jaamic habeen habeen iguma gaareen qosol buu ka warilaa raggii guma ka sheegnaaye gaariyaba intii aanu dhiman gacanta ii taag saaxiibbaan hore wasaqaani bog gaariyaba intii aanu dhiman gacanta ii taagee inaa fadal ayaa garan lahaa geesigaan ahaye warsama halkaan soo galaba uu ka carraa dib meeshaan ka gabya warsama isma soo taago been idiin sheegi maayo warsama halkaan soo galaba uu ka cararaaye cabdiwaaxid gamadiid baryahan iga maraatiyey cabdiwaaxid gamadiid baryahan iga maraatiye cali haybe goortaan gabyo faraqa tiirsha waa cali haybe goortaan gabyo ma jooga caawe cali haybe goortaan gabyo faraqa tiirsha ayaa heelan afka juuqda gabyo waa looba car caawa kaas ha yimaado madasha aaluguka yaraalihaada heelan afka juuqda gabay waana la hubaaya ina bow ka xaal dabada jira igama boodana cabdigood haddaan lagu salidin wuu hirgelaya nin heesaa qabsada maaragta imigoora ee gabayga subad baa ka jirnayd waxaas ka jirnay cabdigood waa miyaan dhehedoodigasaagmaraa cabdigood haddaan lagu salidin wuu hirgelaya ka hor bayra gabaygaga waa laga xishoonaay wallahi qofka isa taga uu ceebo weyn aad baad u mahadsantihiin ugu dambayn
مر لبعض مر صدق حد أقول أنت على الجامعة سلام يا واحد سلام كان لسه دمان وما طيب تمر حتى ما أقوله واحد سلام كان لسه بده في الدور أنا تراب أقول له دي سوكا عيد فرما كمل بيسوق كده لو هي تلفونك جلست جلست هلا إيه واحد سلام كان لسه تسمعي نك جوارد أنا حدا في سوق سلام جلست واحد سلام كان لسه حلاها كل هذا أنا تلفوني هاد بدو مهسنتي والسلام عليكم.